mar kale saaxiibayaal daawudyaal wa daawasho cudoon halkan waa galka wararka kusoo biroo ka mid noqo saaxiibbadi inagu xiran adiga oo kaliya janalkeena sab skribe saaranaya uo furanaya gambaleelka dhinaca kale muuqaalka inoo lagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay caawa barnaamijkeenna qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka noqonaya maxaa iska bedelay dakhliga guud ee soo gala dowladda federaalka soomaaliya kadib bilowgii la dagaalanka musuqmaasuqa oo kooxda dammuljadiid ay horseed u ahayd warar hoose oo soo baxaya oo la helaya ayaa daawanaysaan dhinaca kale waxaan idinla wadaagn iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta awaxooda iyo ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu shiikhu ncayaaaad aadsakharaa siiyo waaaawalayaa inaan arintaas aad ya aad hoosta uga xaiiqon xoojiyo oon iaaado xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaaliin wax iska siyaasadaydsan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badanaa loo sameeyo laakiin ma ahan ma ahan ninka oo xadaayo xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile dembiga uu leeyahay iyo intuu la egyahayna sheekh khayr alaasiya waa noo sheegay xasan sheekh maxamuud oo akoono gaara oo hor leh ka furtay bangiyada dalka ku yaalla lacaga hor leh ayaa ku dhacaya kuwii hore ka badan waxaana uu arrintan u wakiishay oo u xilsaaray gabadhiisa jihaan xasan sheikh iyo ilmo kale oo uu isaga dhalay iyo kuwo uu adeer u yahay oo qoyskiisa ka tirsan maxayl koonfur galbeed ka tidhi go'doominta al-shabaab ee magaalada baydhaba dhinaca kale o aan soo qaadan doonnaa waxaa dhinaca kale barnaamijkeenna ku dul istaagi doonnaa mas-uuliyiin xilal ka haya magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kuna jira dowlada federaalk soomaaliya oo iminka is-casilaya sababo la xiriira xatooyada xasan sheekh maxamuud uu ku sameynayo xoolaha dadweynaha daawadee saaxib soo dhow muuqaalka eelagarey faafi in uguso brmrbnosar jenalka frgobrelka si durbadiiba aad deg deg uu heshaan xogeenna warbixinadeena iyo muuqaaladeenna saaxib daawadee laagtuwanomimaana hilmaamin maxaa yeele iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel saro gaarsiinaysa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aan ku bilaabay maxaa iska <muchos> beddelay dakhliga guud ee soo gala dowladda federaalka soomaaliya kadib bilowgii la dagaalanka musuqmaasuqa <muchos> tan iyo markii dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay bilowday ololaha dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa waxaa si weyn isbeddel looga dareemay dalka oo dhan gaar ahaan ilaha uu dakhliga uga yimaado dowladda dhexe ee soomaaliya warbixin ay daabacday warbaahinta dowladda ayaa lagu soo bandhigay isbeddelka dakli ee haatan jira kaas oo sare uu kac sameeyey kadib dagaalka iyo dowladdu ku bilowday musuq maasuqa waxay warbixintu si gaara diiradda u saartay laba ildhaqaale oo kale ah adeegyada kordhinta fiisaha iyo fasaxa shaqada oo ka mid ah ilaha dakliga dowladda federaalka soomaaliya sidaa ay warbixinta muujinayso ilahan ayaa sameeyey isbeddel dakli oo aad u wanaagsan laga soo bilaabo dabayaaqadii abriil ee sannadkan labada kunsaddeiyolabaatan kaas oo aad uga duwan sidii uu ahaa bilihii ka horreeyey kahor inta aysan dowladdu bilaabin dadaalka ay ugu jirto dabargoynta musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne ee haatan ka socda dalka oo dhan dagaalka dowladdu kula jirto musuqa iyo xatooyada dakhliga dowladda ayaa ilaa iyo xad wanaagsan waxa uu sameeyey isbeddel togan oo muujiyey in haddii saraakiisha ka howlgasha ilaha daqligu ay si wanaagsan oo waafaqsan sharciga u qabtaan u xisaabiyaan una xareeyaan isla markaasna maareeyaan ay dowladdu heli karto daqli kaalin weyn ka qaata in dowladdu bixiso adeeg dadweyne isla markaasna ay xal u heli karto dhibaatada iyo cajsiga dowladda ka haysta xagga miisaaniyadda waa sida lagu yidhi warbixinta lagu daabacay telefishinka qaranka soomaaliyeed sidoo kale warbixinta ayaa lagu soo bandhigay shaxda lacagaha lixdii bil ee lasoo dhaafay kaasoo xarooday adeegyada kordhinta fiisaha iyo fasaxa shaqada oo muujinaya koror dhaqaale shaxda ayaa sidoo kale isgarab dhig ku samaysay dakhliga dowladda uga soo xarooday labadaasi adeeg lixdii bil ee ugu dambeysay ee sanadkan labada kunadeoabaatan hadda janaayo waxaa markaasi ka soo bilaabanaysaa lacagtan waxaynu ku eg tahay juun oo markaasi ah bishan aynu ku jirno tii markaasi ka hor kordhasaaxibayaal daawudyaal waan idinla wadaagaynaa shaxda iyo dowladda soo bandhigtayna sidan ayay u samaysantahay baldaabo sida isbedelka uu u dhacay markii xasan sheikh iyo kooxdiisu ay bilaabeen dagaalka lagula jiro masuqmaasuqa laakiin maxay kuugu taallaa isla iyagii oo ka badbaadinaya dadkii kale xatooyada xolaha dadweynaha ayaaba akoono gaara ku shubanaya lacagahaas oo ay dadku ka celinayaan yaa iyaga la xisaabtamaya yaa iyaga u garsooraya dammuljadiid xasan sheekh maxamuud xubnaha uu meeshaasi geystay oo akoonada gaarka uu u dhiibtay yaa xisaabinaya oo u dhowaan karaya waa su-aasha ugu weyn oo ay isweydiinayaan shacabka soomaaliyeed iminka dadka baxsadka ahna sidoo kale ay hor dhigayaan madaxweynaha iyokooxdiisa kale ee damuljadiid bal markaana dhinaca kale saaxibayaal daawadiyaal magaalada baydhaba go-doon ayay wajahaysaa iminka al-shabaab ayaana go-doomiyey wasiirka amniga maamulka koonfur galbeed soomaaliya maxamed isaaq cabdi oo maanta shir jaraid ku qabtay magaalada baydhaba oo xarun ku meel gaar u ah maamulkaasi koonfur galbeed ayaa ka hadlay xaalada magaaladaas kadib markii la sheegay inay go-doomiyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda al-shabaab maxamed isaaq ayaa beeniyey wararka sheegayay inay al-shabaab xayiraad ganacsi ku soo rogeen baydhaba wuxuuna sheegay inuu shaqaynayo isku socodka gaadiidka iyo dadka sidoo kale wuxuu tilmaamay in kooxda al-shabaab iyo dad markaasi leh dana gaar ah oo ay adeegsanayso ay faafiyeen wararkaasi si loogu marin habaabiyo bulshada jid xiran ma leh mooto marayso baabuur ayaa maraayo marka meelaha waxaa lawd markaasi la wadaa barobagando ayuu yidhi wasiirka amniga ee maamulka koonfur galbeed dhanka kale wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in koonfur galbeed ay e haatan wado guluf ka dhana kooxda al-shabaab si looga xoreeyo guud ahaan saddexda gobol ee maamulkaaas wasiirka amniga ayaa e sidoo e kale fariin u diray dadka shacabka ah wuxuuna ka dalbaday inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee dagaalka lagu qaadayo kooxda al-shabaab hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadaoo haatan xaalad adag <laughs> laga dareemayo guud ahaan magaalada baydhabo gudaheeda kadib markii uu sarawkac ku yimid qiimaha raashinka ee suuqyada magaaladaas ayadoo oo loo sababeynayo go-don ay geliyeen xoogag ka tirsan al-shabaab mid ka mid a dadka deegaanka oo la <laughs> hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay go-doominta cusub ee al-shabaab gelisay baydhaba wuxuuna sheegay in kiilada bariiska ah ay gaartay qiimo dhan soddon iyo shan kun oo shilinka soomaaligaah go-doominta ee al-shabaab kusoo rogtay baydhaba waxa uu soo deg degay markii maamulka koonfur galbeed uu ishor istaagay macalimiin ay u yeertay kooxda ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta gudaha baydhaba ayaa ah magaalo weyn oo ku taalla koonfurta soomaaliya waxaana ay hoy u tahay boqolaal shacab oo qaarkood usoo barakacay gudaha magaaladaas kusoo kordha dhinacaasna saaxibayaal daawudyaal waan idinla wadaageynaa halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonnaa bal markaana ugu dambayntii haddaynu abbaarno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa isku casilaya sababo la xiriira xasan sheekh maxamuud oo xatooyada xoolaha dadweynaha u bareeraya dhinaca kalena iyagii weerar ku qaadaya wasiiro xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayyaal iyo shaqaale hoose oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa iminka si dhaba u go'aansaday inay isaga baxaan xayndaabka dawladnimada sababo la xidhiira in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ugu soo gambanayo xatooyada xoolaha dadweynaha iyagii ayuu xirayaa oo xabsi uu ku gurayaa waxa uuna ku tilmaamayaa tuugo xaday xoolaha dadweynaha isagiina lacagihii ayuu gurubsanayaa oo waxa uu ka buuxsanayaa akoono gaar ah oo uu ka samaystay bangiyada waaweyn ee ku yaalla gudaha dalka soomaaliya wasiirkii maaliyadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayuu ahaa kii ugu dambeeya ee xilka qaadis lagu sameeyey isagoo iscasili raba doctor cilmi kaas oo xasan iyo xamse iyo kooxda kale ee damuljadiidba ka hor istaagay in wasaaradda maaliyadda ay gudaha u soo galaan iyagoo xatooyo sameynaya wasiir cilmi sababtii loo eriye waxaay ahayd in xasan sheekh maxamuud uu ku yidhi maya ma dhecaysid xoolahan dadka soomaaliyeed ayay ka dhexeeyaan ka joog madaxweyne madaxweyneha ayaana arrintaas isagii oo ka carooday waxa uu qaatay go-aan ah in uu ceeliyo sidoo kalena uu xeendaabka ka saaro wasiir cilmi maadaama uu ka hor yimid amarkiisa oo uu diiday in madaxweyneha uu markaasi lacago ka qaato wasaaradda maaliyadda wasiirka ayaa haatan waxaa la warinayaa in uu ku sugan yahay xaalada jawi aad u wanaagsan maadaama uu ka soo baxay xeendaabkii kooxda damuljadiid haatan waxa uu leeyahay waxay rabaan ha qarbudaano waxay rabaan ha qaataano wax iga galay ma jiraan soomaali waxay i dhiibatay waa lagala wareegay oo qof kale ayaa jegadaasi loo wakiishay waxaa loo dhiibay biixii imaan cige waxaana madaxweyneha ayyihiin aad ay isugu dhowyihiin dabcan waxaana laleeyahay madaxweyneha sababta biixi ugu geeyay wasaaradda maaliyadda waxaay ahaydba in markaasi uu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey da ee wasaaradaas ay gacanta ku heysay wixii kusoo kordha saxbayael daawud yaal waan idinla wadaageynaa halkan waa galka wararka kusoo bir oo ka mid noqo janalkeenna muuqaalkan inoolaagarey تاني برامج كان كيسكا قال صاحب يا داوود يا يعني انتي نوكيك قارينا انو بتقلي يو